바탕을 친 거야. 그렇게 됐습니다. 이거 프로필 qara xoogan ayaa gurru ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan wadada isku xirta airport-ka Dancada iyo iskuulka kilometer 4 ee Muqdisho qaraxaya si gaar ah uga dhacay afaafka hore ee hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ahayd goob aad u mashquul badan waxana sidoo kale goobta ku yaala goob ganacsi oo badan shidaal dab ayaa ka dhashay qaraxa iyadoo markii dambe goobta ay soo gaareen gawaarida dabdamiska ee gobolka Banaadir lama xaqiijin karo qasaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa ka dhacay irida hore ee hotelka Afriik balse gawaarida gurmadka degdega ah ayaa goobta ka qaadayay dad badan oo ku waxyeeloobay qaraxaasi sidoo kale goobta qaraxa ka dhacay waxaa ka agdhowaa bar control oo lagu baaro gaadiidka aada garoonka Dancada ee Muqdisho Nur Cabdiraxmaan Nur Mustaqbal Media Muqdisho